gudida komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa maanta shaqaalihii ka hawlgali lahaa goobaha durugsan ee ka baxsan caasimadda gobolka Sanaag ee Ceyrgaab uu kala diray qayb ka mid ah shaqaalihii doorashada madaxtinimada Soomaaliland ee ka shaqeyn lahaa codbixinta doorashadaasi waxana ugu horeyn ba halkaasi ka hadlay isla markaasina la sii dardaarmay hawlwadeenadii goobahaasi ka anbabaxayay komishineer Cabdi Fataax Ibraahin Xasan iyo gudoomiyaha komishanka ee degmada Ceyrgaab oo Master Sharmaake oo ay maanta inooga bilaabeen wajigii koowaad ee kala dirida sanaduuqda goobaha kamida gobolkan Sanaag in gaar ahaan degmadan Ceyrgaab goobo kamida waynu maanta ka sii hawlgelinay si ay u sii anbabaxaan jidka order daraadeed oo intii saaka lagu guda jiray hawshaas waxaa rarmay qaybo kamida goobahaasi oo hadda anbabaxay oo ay iyadoo ay galbinayaan ciidamada amniga si ay u sugaan goobta amnigeeda sidoo kalena ay ku lumaanayaan xisaabta qaranka saddexda xisb qaran si ay goobaha uga noqdaan in muraaqibiin u joogta xisaabta qaranka guud ahaan ay naga wada dhameystirmi doonaan dhammaan goobaha gobolka Sanaag oo dhan oo ku jirto degmooyinkeeda Ceel Afweyn Garadag Baran iyo degmada Ceyrgaab looga dambe ay tahay in looga dambeeyo shaqadii iyo hawshii ay wadanayeen wixii sooriye ah ama soo dhaweyn ah ee ay mudan yihiin dadkaasina inaan lagu sooriyeeyo lagu soo dhaweeyo inaan wax aga jugleyn lagu sameyn inaan isku dayin wax musuqmaasuq in ardayda lagu baro inkastoo aanay idi kaba yeelahayn ugaan soo gabagabeyn doono waxaanu nagu socotaa jawi degan oo hufan oo hagaagsan iyo ay goobjoog ka yihiin dhammaan cidii shaqada ku lahayd haday ahaato xisbiyada qaranka haday ahaato observeriski kale ee ururada maxalliga waxaan insha Allah ku boorinaynaa kulan dardaarminaa dadka goobaha tagay inay si habsami leh oo kalsooni leh oo wixii aan barnay commission ahaan ay fuliyeen Cabdiraxmaan Axmed Al-Sarstaar TV magaalada Ceyrgaab